سبحانهم بالينيا دلني يرى ما أنت كقل جبيسي جامعة عمود وحانا ندير هجينيا مستقبل وناكسن وهرمر لبا ندير هجينيا وحكالونا هم بالينيا والدين تيدن كسو تبعضي إذن كان مدحوين كحقين كيكا ورسدو إذن كل تليه قارهين وين أبنون غطان والدكين وحان مانتا أنو وربضان كهذا لمايو لكن وحان ستول تاقي تاريخ دي جامعة دانا يكون بلابط أنو قوة ها نكي يقوه الرئي الباب كي يقوه الرئي يا سليمان يو فارح شون الله نحريست خلاص رك بدن او قوية هنو مركال لسعودي يو شل اوضي ايا انو مدحوين اكو حقين هرقين سيقوي من وحاق ما انتك النول احمد ميسان حاجي جامع محمد حاجي ظاهر او علمي حاجي نور او نور حاجي عبد الرحمن علي شنطا سيحايا وحي الاهدين جامعة ما فرينا بوقتي وان هينا تجابو لغة انجريس كابان كوضنا شيخ علي وحال لنا هاي جامعة داس مدحوينه الله نحسن عقال إن أدنوب الله مسود بري نوغيسو سليمان مركا وحيو سعودين سجندري عمود كوميل قاد هلا نوسي يبو يمالي تالي يبادين وحاني كوميل قاد مجري رسمي باد ويدي سنيسان وانا ندين قينيا وانو قيي الله نحرس عقاب وصول دويي وحير وار اول با يوروب يوم رايكم با كان يستضو ايا جامعة ذا هالدسة اداد فكر كاكين تين جامعة ديوان ديسيي امارك تاني كل لقاء اول با عدو حكومة لقينين سيدا سيكو بلابنت وحا حسيد مضنايد إيران أنو وها نكي فري جامعة دن markii uu horeeyay dagaal aanu ii soo diray halkan aniga ayaa furay oo xadhiga ka jiray waxyaabo kale ayay u baahdeen in camuud waxay u baahdeen meel luqadda ingiriisiga lagu barto waxay yiraahdeen civil centerka laba meelood naga siiye meel library-ga iyo meel luqadda ingiriisiga ardayda lagu baro labadiina aan u amro qoladii dawladda hoose iyo maamulka ayaan ugu amray waxaa kaloo soo biirtay jaamacadda medicine-ka oo mashruuca beeraha meel bannaanayd markaa laga dhisaayey ayay haddana codsi la yimaadeen kaana waan siiyey oo waan u ogolaaday waa intaan madaxweyne ku-xigeenka habayahay madaxweynaha markaa noqday sagadari beeraha oo intermediate-ka ahaa isagana codsi bay la yimaadeenoo waan ku wareejiyey camuud markaa waxaa lagu bilaabay contribution yar gurmad somaliland oo dhan baa bilaabay markii hore waxbarashada laakiin waxaan ku xoojinay jaamacaddan oo kor u kiciyey mashruucii iskaat ee teachers training-ka oo markii hore diploma lagu qaadanayay markii dambena digrii lagu qaadanayay oo aanu samaynay markaa qolada EU aan idhi jaamacadaha waa inaa lagu xoojiyaa inay tababar u sameeyaan informal teachers-ka iskuulada jooga waqtiyada fasaxa lana soo saaraa macalimiin taya leh oo iskuulada dugsiga dhexe iyo kuwa sare wax ka dhiga taasi waxay u samaysay dhaqaale la siiyo jaamacadaha oo la koriyo oo capacity-gooda lagu dhiso waddo dheer bay soo martay marmarka qaarkood buugta looga soo diro dibadaha in waxa dee annaka usoo gudbin jirnay uga soo saari jirnay kharashka yarna waanu ka bixi jirnay yacni iyaguna indhaadaygaa uu sheegay saleemaan way ku bilaabeen wax alla wax lacag oy hayeeni may jirin run ahaantii in waxaa jiray markaan in yar dib u eego rag markaa u badnaa siyaasiin oo reer booraba ah ayaa saleemaan berigaa lahaa war saleemaan ha laga daayo war maxaa looga dayn baadhi isaga iyagood iyadii la wadaan waana nin waxba dhigi jiray wuu wadayaa isaga iyaan anugu taageerada rasmiga ah aan siiyey isagana dardaarankaas iyo waxay ahayd jaamacadda haddaad bilowdaan meel dhexeeyay inay istaagin ha socoto waxaa mahad ah maanta jaamacadda camuud inay meel gaadhay
iftiin ay ku shiday dhammaan Soomaalida iyo geeska Afrika. Saacaddii kale ku xigtay Hargeysa ahayd oo iyadna ay abaabuleen dad dibadda ah. Halkan afar taal la sheegay Salamaan Axmed Wulahad, Idris Cunaaye, Cabdisalaam Ilbro iyo Cali Xasan Cali Cismaan, raggaasaa fikirka lahaa. Laba nin oo kala jiray oo buugta dibadda kasoo ururinayo walaal ah, ilma Xaashi Abiib, Cabdillaahi Xaashi Abiib iyo Axmed Xaashi Abiib oo halkana macalin ka noqday markii dambe. Markaa wadadaa dheer bay zacmaddu soo martay. Waa mahad Ilaahay maanta hadday jaamacaddii halkaa marayso oo ilaa intaasoo graduate ay ka baxeen. Aniguna cabuud baan ka baxay, cabuud halkanaan ka baxay, hoolkan oo inta ka yar ayaan ku galay imtixaankii form four-ka 1974-kii. Muusena 1977-kii buu ka baxay. Sidaasaa la isku daba socon. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, hambal yaan idin leeyahay madaxweynaha, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub iyo madaxda kale halka joogta, wasiirka tacliintu ka mid yahay, kulligiinna idinkana wanaagsan hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.